madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar laba maalmood oo ay ku joogeen dalka itoobiya madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa dalka itoobiya kula kulmay qaar ka mid ah madaxda dalalka afrika madaxdii uu kulanka la qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa waxa uu kala hadlay in la iska kaashado dhinacyada ammaanka iyo dhaqaalaha sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa kulan qaase la qaatay ra-iisul wasaaraha waddanka itoobiya abiy axmed waxa uuna kala hadlay xoojinta xiriirka walaaltinimo iyo saaxiibtinimo ee ka dhexeeya dowladaha itoobiya iyo soomaaliya salaad maxamed salaad soomaali subnews t v muqdisho adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo ii dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda dahabshee haddaba macmil adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida